hay'adda SSWC ayaa tababar sare loogu qaaday xirfadda gacanta. Waxa ay u qabatay ku dhawaad 100 qof oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Cumar Xasan Cali ayaa si aan baqaadaya. 100 haween oo ka mid ah dadka danyarta iyo kuwa ku nool xariyaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho ayaa loo soo gabagabeeyay tababar muddo 4 bilood oo u socday oo ay ku baranayeen xirfadaha gacanta, gaar ahaan ka shaqeynta harqaanka iyo tolista dharka, iyadoo hay'adda horumarinta haweenka ee magaceeda loo soo gaabiyo SSWC ay bixinaysa tababarka. Waxaana sidoo kale haweenkaasi la gudoonsiiyey agabkii ay ku shaqeysan lahaayeen oo dhammaystiran. Agaasimaha hay'adda SSWC Aamino Xaaji Cilmi ayaa sheegtay in ujeedka tababarkan u ahaa in haweenka lagu dhiirigeliyo inay shaqeystaan si ay u maareeyaan nolosha qoysaskooda. 4 bilood ka hor baan loo furay tababarkan. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin, saaka waxay qalin jabinayeen iyagoon qofna boqolkii arday, qofna wax ka noqon, qof ka jiran, qof ka dhiman, wax bartay faraxsan. waxaan rabnaa nimcada in lagu shukriyo, inaad inta timaado adoo indhexiran, aada wax barato oo waxesho oo adoo wax yaqaana aad tagtaa. Waa nimcooyinka waxay ka mid tahay ilaahay uu noogu nimceeyey. Cabduqaadir Gacal Abko oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah iyo Sahro Maxamed Axmed oo agaasimaha hay-adda arrimaha haweenka ka shaqeysa ee la yiraahdo SWDC ayaa haweenka tababarka loo soo xiray ku bogaadiyey inay ku shaqeystaan xirfadaha la baray. intaan arkaayo dadka wax la siinayo waa dadka waagii dagaalada socdeen loola yiri looma ooyaan, qofaan loo ooynin ma jirto, laakiin waa kelmad qof iska tuuray. maanta cilmiga laydin siiyey looma ooyaan waa dhammaatay. marka cilmigaas waxaa la idinka rabaa sida ilaahay uu u rabo inaad u wadaan. waxaan rabaa marka inaan gabdhaha soomaaliyeed sidoodaba u sheego inaad gacmaha isku duubatiin, wax qabatiin, wax wax laydin baraa. waxay taa ilmahaas ilaahay idin siiyey inaad wax tartiin, waalidkiina waayeelka wax tartiin. waxaan rabnaa inay raggiina hadday shaqo la'aan yihiin aan maanta la dhihin shaqo ma haystaan oo dhexda xiratiin, qoysku wuxuu ka abuurma hooyo. qaar ka mid ah haweenkii loo soo xiray tababarka ay ku baranayeen ka shaqeynta harqaanka iyo tolista dharka ayaa ballan qaaday in waxyaabaha la baray bulshada inteeda kale ay uga faa'iideyn doonaan. waxaan jeclahay harqaanka irka laysiiyey inaan ku shaqeysto oo gabdhaha walaalay ayagana ay wax aqoonin inaan wax ku baro, caruurta oo ila dhalata ayagana sidoo kale inaan u faa'iideeyo fimilka diriskayga. maasha allah, sida aniga wax u bartay maanta qof ka horta aan wax aqoonin dhibaatee leedahay. dukaan yar gurigu iiga furan yahay meel yar, markii inaan ku shaqaysta aad iyo aad ugu hamli weynahay. dharkaa ku shaqaysan lahay waa liisiiyey, duntaydii wixiigii oo dhan waa wada wataa. markii inaan ku shaqaysta aad iyo aad u rajaynaa, waana ku faraxsanahayba shaqadayda. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.